maayirkii ugu saamaynta badnaa geyiga soomaalida guud ahaanba oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa iska xaadiriyey xisbiga kulmiye tani ayaa kusoo beegantay iyada oo loo diyaargaroobayo loolanka doorashada ururada iyo asxaabta badan oo lagu kala riixanayo saddexda xisbiqaran ee somalilan ka arrimin doona tobanka sannadood ee soo socda mas-uulka kan ku biiray golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo laba goor ku guulaystay talada somalilan ayaa waxa uu saameeyn ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waana ninka keliya heshan xildhibaan u dhigma markii ugu horreysayna geyiga soomaalida kaga soo baxay in ka badan lix iyo labaatan kuno cod cabdikariin axmed mooge duqa caasimadda somalilan ee hargeysa ayaa ilo xogogaali noo xaqiijiyeen inuu si rasmiya ugu biiray xusbiga talada somalilan hayaee kulmiye warbixinteennana waxaynu dabowlka kaga rogaynaa saddex qodob oo keenay tallaabada uu mas-uulkani qaaday guud ahaanba adduunka siyaasadda ayaan lahayn saaxiib joogto ah oo maalinba waxa jooga ayuu ku khasban yahay mas-uulka saamayntalii inuu ku go'aansado wejiga siyaasadeed ee mucaaradka somalilan ayaan muddooyinkii ugu dambeysay teganayn mas-uulkanina ugu dambeyntii waxa uu go-aan ku gaadhay inuu ku biiro xusbiga talada somalilan haye ee kulmiya saddex sababood dartood qodobka koowaad ayaa ah mucaaradka oo lumiyey taageerayaashii ugu badnaa saamayntii ay somalilan ku lahaayeenna ay hoos u dhacday mas-uulka kan oo dadkii ugu badnaa ay doorteen ayaa waxa uu halkaasi ka dhex arkay inuu taageerayaashiisa u jahaeyo xisbiga talada somalilan haya ee kulmiye laba mustaqbalkiisa siyaasadeed oo ifay ah iyo sida oo kale deegaamada uu kasoo jeedo oo aan saamayn badan ku lahayn xisbiga kulmiye gudihiisa ayaa u muuqatay waxaana uu is-dareensiiyey ninka keliya ee jaaniska gacanta ku dhigi karaa inuu isaga yahay qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya ayaa noqonaya maadaama oo mucaaradku aanu saameyn badan ku lahayn somalilan gudaheeda wakhtigan xaadirka ah waxa uu ilaashanayaa jagada uu hayo maayirada magaalooyinka somalilan guud ahaanba waxay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ee somalilan haddii ay amaamiirteeda ka hor yimaadaanna waxa ay waayi karaan xilkooda taniyo uu mas-uulkani ku ilaashanayo jagada ugu saamaynta badan somalilan marka loo eego dhinaca maayirada oo uu joogo ayuu sababtan u sameeyey ka mid noqoshada golaha dhexe ee mustermouge ayaa dildilaac badan ku keeni doontaa mucaaradka somalilan ka jira wakhtigan xaadirka ah mas-uulkan oo kusoo baxay codadkii ugu badnaa sida oo kalena lagu qiyaasi karo ninka ugu taageerada badan magaalada hargeysa gudaheeda marka loo eego dhinaca maayirada ayaa waxa uu ka xidhay xisbiga talada somaalilan haya ee kulmiye waxaana aynu warbixinaheenna dambe kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin kale ookasoo gantamaya dhinaca mucrxiehelkaagaasxaabtaada iyoqaraabadaadasoodgabka dahabiil si aad si fududlacagugu dirto marka aad la soo degto apblicathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaaloorhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiild howlfudaydiyahaaga maaliyadeed